قف كان الظلم ديديا إنه الظلم كلا وقلو إلى هين ما قلا سنه ما قلا وحيل دعي مقال هذا كدعي وحلق هذا كريمين يا أنا نقو وكيلنا وقال سنة ذات مقع ونك سنابات أدلو قيسين تجي مالتي دو تولد ذات كالكا صبح يوم الحكومة دي كانت دنبي كل مية أنا كعم براكو قوانين قبل كاوضل بل هذا الكلام الحين كحجينك سدر قيس نكلا بور مقع عم براكو مقبل بور مقع عم تبري توبان توما وكيل الله سبحانه وتعالى قصة قبل مولس سبحانه وتعالى قصة قبل وبدت الصومالي يوم دنبي وحى مسليت مقال هذا اللي قوام من هلي وحيات كقاعدين كرسي عن مهارات كقاعدين حبس شرابه من لقى قاضي يوح كسر لقى قاضي قف والله بين تسوق قد يكون إلى كيرك سوقات دولته وحلاه ومدوا إذا كان من بحري وحي وحى وسمين سواق الصون ترى اللي ذيك قاضي حلبان محمد أبي يوسف وكم ده حلبان هذا قلها وكل ده سومالي لان وحى وكالي مظاهرات دي دوان كده عم قال هذا بور ما يحرون تقبل كأفضل يسيد وكلا دل كل لوجو جسته مقال هذا الله يعده سركال كترسنا عيدا كبد سومالي لان يستقون فرنجا رودري شعب كقبل كأفضل وحن مرك ورد تعسود ريا ولكن كبد يقويسكي يقرب دي ما درتي سجال كي لو دلي ما ما درتي مغاردا لو يعدو ان ان بدن waxay nagu soo noqotay ma adragtay dilka saraakiisha soo noqday dawladdu isbu weydiiso maxaa dilka saraakiisha keenaya in la baaro oo tii cudurkaas ay ka socday la bogsiya waxay ka wanaagsan tahay deyn maalinta sargaal la dilay deyn la arcarro ay ka wanaagsan tahay midna waa mid awdal maad aragtay gaar oo dadku maad aragtay marka muddo badan maad aragtay dilal de iska daba dhacay oo dadka shacabka iyo dadka mas'uuliyiinta gobolka soo jeeda masalaadiinta aanay ku wada soconin de waxa keenaysa inay dadku aanay wixii la sameeyay hore loo qaatay ama diyaha noqoto ama cabsa noqoto cid sameysayna aanay dadku ku qancintay الشعب كود سون أو أركان إن ما دركتي سيجارة يجا أركا سوق صادم لكن تلك سراكيل شو قبل ولي يدقم قبل بوكا تهاي قبل كستي يدقم كستنا سراكيل بكر دم توايد اللي إحساس كري أركا سينا أرين إذا دلك هو إسكو يدي ويان قلب كلام هذا مش هاد يبات هذا سوء العلمي وحويان إذا ماذا إذا كان بالتريقة إذا ماذا كله بطة يلي حير ملك marka la dhaa xeer baa loo sameeyay xeer qaranka ay ciidamadu sameeyno waxa loo qaadanayna ciidamada iyo shaqadoodii oo balaay laga dhigtay in ciidiyay maad aragtay ay bam dhigayso ciidan bila sharciyana haduu sharci jir la saraakiisha soo looga dacwoonayo cida laga dacwoonayo labada sargaalada isqabtaan bay malayd marka bamkan qarxay saraakiisha shan tahay rasaasta lagu dhufanayo guntayadoon la taaban oo la baarin ba maalin walba maad aragtay kiiska la dhaafa marka sida caadigaana dad kaano wakiilka weedalka awooda ka soo jeeda mid weyn ay fahmaan dil marku dhaco dilku dadka gobolka jooga oo dhan mas'uuliyadiisu kama wada go'do dilka waxa ka go'aan gaaro oo qofka la dilay go'aankiisa qaata dadka ehelka ah ee qofkaas uu ka soo jeedo ee marxuumkaas uu ka soo jeedo ama inta magtooda bixiyaan ee diabetes group-ka ay yihiin waayo haddaad hadashaan oo si kasta wadashaan oo qofkii family-ga waajibaadka la ilaahay cid musiye oo inay ma qaadato inay qisaas talbato iyo inay caafisada saddexdaasiba u banaayeen dadkaasi waa dadka ehelka hadii in ehelka loo dhaafana ilama ahaaniga waa in loo daba fadhiistada oo la yidhaahdo iyaga laga warsigo way noognahay oo maydkii ilaa maanta wuxuu ku jiraa talaagad buu ku jiraa wuxuu ugu jiraa dee cidna kaydsan mayso cuni mayse in mas'uuliyadda dee cidii qisaastii bay sugayaan u taagay qisaastii qofka daynagu jabhad ma nihina dowlad baanay Soomaaliland la yiraahday oo sharci iyo nidaam labaana qofka markuu dambi galo wax dilo inta la qabto gidaar la taagi maayo la iska furi maayo dee maxkamad baa la marin oo procedure leh oo nidaam leh maxkamadda maalgelkeedna lagu dhameyn karaa laba maalmoodna lagu dhameyn karaa saddex maalmoodna lagu dhameyn karaa shan iyo afar ciisoo lagu dhameyn karaa laakiin mar haduu meydkii talaagad ku jiro dowladdu inay waajib weyn iska saartaa waajib actualina maxkamadda darajadii koowaad si degdeg ah dowladdu ayay u fulisay ilaa imika intaa ka warqaba darajadii labaad uun baa tegin waxaan leenahay war maad aragtay mar haddii meydkii talaagadii noogu jiro inay maxkamadda darajadii labaad degdeg dadkii eelka ayaa ninkaas ka soo jeedayna marxuum maad aragtay ninka wax dilina si wanaagsan buu hadleen
si wanaagsan buu hadlayaa haday maalin iyo laba dib u dhacdo oo dadka qaar baa isku day kara bayney qofkan difaacaan lawyer waxba la oran kara laakiin kan ehelkii baa ogolba haday maalin iyo laba darajadii laba dib u dhacdo wixii dhacay magaalada ka dhacay wax la qaadan kariye maayo yaan anagu wakiil u nahay maan maalin walba u dagaalanayo aan rag isku dilno aan maad aragtay aan maalin walba la qalaadinayno banaanka la taaganahay maan aan idinka wakiilida ka hayn maan aan ree awdal wakiil ka hayn dee haddii ay wax qaldameen annagaaba u taagan oo ku daba joogno oo daba taagan oo warmeyd bay noo diyaalay dowladdii barashijarka inaga maryo inaga dhammeeyo odhanayn annagaa waxaad cabasho qabtaan markaad aad naga weydaan annaga ayay tahay inaad soo bannaan baxdan oo qodobka labaad waxa weeye dhaqan aan booramba lagu aqoonin dhaqan aan weligii reer boorama aan lagu sheegin dhaqan cusub baa jira oo ah inaad intaad soo bannaan baxdeen inaad meherado boobteen oo hanti umadeed aad la lumiyey oo dad waaweyn oo masuuloo xoog waaweyn taan uma garanay dadkaasi malaa qolof bay ahayne oo waaweyn oo kamaradaha ka muuqday oo meherada guranayo sharaab guranaya dee wax la qaadan kariyey maahay boqol meherado ka badan baa la boobay oo dhulka lagu sameey ee dhulka lagu sameey boorima maalin walba annagu dantiina halkaa u joognaa difaacnaa maalgashi baan raadinaayo cid magaalada maalgashato ganacsi ka furato oo ummadda soomaaliyeed oo dhan baa u aaminsanayd magaalada in lagu ammaan heliyo magaalada in lagu ammaan heliyo oo naf lagu aaminayo oo hanti lagu aaminayo oo guri laga dhista lagu aaminayo dee maanta boqol sannadood magac wanaagsanaa baad aad dhooqaysan tagii maalintii dhigutoole dadka halkaa ka soo baxayo qofkana dulmi diidaya inuu dulmi kale uu galo ilaahayna ma ogola sunnuhuna ma ogola annaguna ma ogolin waxaan wakiilidi kaga noqon karnana maaha waxaan wakiilidi kaga noqon karno maaha waayo war aaminaadaabaynu waxba haysaniba walaalayaal utahad ilaahiina ka baqdaan haddaan xildhibaankiini ahay oo aan dantiina habeen iyo maalin aanu halkaa u taaginno u qaadinin waxaan idinka codsanayaa aqal waliba uu ogyahay waalid waliba uu ogyahay hooyo waliba uu ogtay inankeyga wuxuu soo qaaday iyo wixii inanteeda soo qaaday iyo isagu wuxuu soo qaaday uu ogyahay war maanta maalin ahayn baa lagu weydiin doonaa maalin meydkii halkaasu yaallaa dad maad aragtay ciidamadii baa jooga annagaa joogna maxkamada darajada labaad baa imani borosijar kaasa qofka la marinaya intaasi wiiga iyo labaa iyo maalin iyo lix buu qaadan kartaa laakiin waxaad samayseene aad hantida ummadda boobteyne weliba meheradaha gaarka loo taargetgelinayo yaale meheradaha mayna meherada kambaniyo shirkado reer boorama ay leeyihiin maynahayn xitaa kuwaan reer boorama wan shalfad ku lahayn oon hal doorar ku lahayn oonay shaqaalo ku lahayn oo boorama adeeg siiya oo boorama aamini ayaan ay gardarriyo giftahay inay qaataan waxaan idiin soo jeedinayaa waalidiinta ilaahayna ka baqo caruurtiinana maad aragtay dembigii ay galeen wixii aad ka qaadeen kursi aad meherad ka qaadeen xabad saraabo meel laga qaaday iyo wax kastoo laga qaaday war waan idiin nasnaaxaynaya walahadalkayga samarkiidi soo gaadho qof walloba intaad soo qaaday ku cili halkii aad ka soo qaatay intaan maad aragtay waa la baari doonaa hay-adaha ammaanku way baari doonaana kamaradaha la daawan doonaa wallahi inaan laydinkaga hadhayn oo bilihan laydinkaga hadhayn oo laydinsoo qaban doono kala qaban waaye baxsadana ilaaha weyne waaxidkaa qaban doona yowma laayo fucumaal walaa banuun iskuma inaanagoyn xaaraan iskuma inaanagoyn dulmi iskuma inaanagoyn inaynu magaalada inay cidi aaminto inaynu ka qixinno dadku aamini waayeen iskuma inaanagoyn qodob labaad baa lagu daray oo la yidhi dadka magaalada ka mudaharaaday waxaa sameynaya reer booramanba haddaa masabaday ka yimaadeen waxaad maraysaan intaad meheradii la boobay dadka walaalaha ay lahaayeen iyo kuwii gobollada kale laga lahaa iyo kuwii shirkada lagu ahaaba inta la boob intaasoo dukaan intaasoo supermarket labada shirkadoo waaweyn iyo maxaa la yidhahdaa s b i inta ganac business yaryarad baabiiseen baa ka badan waxa weeye walaal waxaan kusoo gabagabaynayaa war walaalayaal intaasi maad aragtay wixii dhacay ummadduna raalli hanaga ahaato waxaan ka raalli gelinayaa dadkii meheradaa lahaa
waxaanu ka raali gelinaynaa dhig xumada umada Soomaaliyeed oo dhan meel kasto ay gaadhey boorma boormadii hore ugu imanaysan dadka halka mariinan noqon mayso reer boorma ma waa reer boorma waa dhalinyaradeenii waa hooyeenkeenii waa dadkeenii aqal waliba aqalka ku xiga intaas ku noqotaan wax lay soo qaada wixii aad qaateen oo warwal aliyal ku celiya in maxay leedahay meel dadka qaatay kursi aad qaatay ku celi xabad sharaab aad qaatay ku celi lacag aad qaatay ku celi inta lagaaga dabeeyay waxa ku soo gabagabeynaya inaynu is ixtiraamno inuu is dhageysano is qiimeyno oo aynu markay wax dhacaan halka intaad istaagtaan ma tiraadaan waxba naga qaloode waxa qaloocday anaga arkayno taagano aad noo igmateeno wakiiladiina oo idinku matilna anaga 22 dood soo weegayna baan iyo maal oo la socona waxa la wax khaldamay oo gafka inta lag loo gala maanta oo dilka halka ka dhacay ka qaldamay anuu ilaahay imka moogi kaliya waxaan ogeyn maxkamadda darajadii koowaad dhacday darajadii labaadna hadaan lagayn dawladda wax leh war wax halka naga qabsaday iyo jeejeesiga iyo beentii dilkii halka ka dhacay waa ogtiin ilaahay inay taa ka baqdan ummadu way ka aamin baxday waxay waxa uu sameeyay waa kalsooni darajada idinka qaaday dawladdu waxaan leenahay kalsoonidii soo celiya soo celiya bulshada iyo madaxdu kalsooni bay ku wada shaqeeyaan waxa tiraadaan waa inay fuli aanu socdaan weey dawladdu waa inay markuu uu kiis uu dhaco carada dadka iyo buuqa waa inay mid tixgeliso noqoto ka hortag la sameeyo dadka la dajiyo la yiraahdo walaalayaal way soo socotaa arrintii way dhamaanaysay joog la yiraahdo waxaan uga digayaana kuwo halkana war ka sheega halkana war ka sheego dawladda uu shaqeeyo xukuumadda uu shaqeeyo jira oo shacabkii isku diray maxaa la yiraahdaa iyo dawladda mas'uuliyaddaasi mas'uuliyad laga warwareega maaha maydkaas talaagad buu ku jiraa intii maad aragtay buuqaas ka dhacayna wax kale oo maad aragtay buuqiinu ka dhacay ma ogolin dalkan maad aragtay nin khaldan oo xukuumaddu shaqeeyo nin khaldan oo shacab ku jira iyo nin khaldan oo maad aragtay baawar adeegsanaya midna loo dhaafi maayo waa la iska qabanayaa haddii rabiid maayana haddaad rabtaan inaan wakiilkiinii noqono oo idiin dagaalanno oo aanu maad aragtay dantiina u joogno dee aan isdhegaysano na isixtiraamno aan isixtiraamno isdhegaysano oo aan na qiimeeyo war intaad maad aragtay markay wax dhacaan eed aragtaan inay wax qaloocdeen dee awel baalkaaba joogsoon sayne war maxamed aybo xildhibaan mukhtaar meer saa dhaho nala hadlo halkii ma idin meedha annaga waajibkeega marka haddaydaan ogeyn inaan ku jirna annaga waan ku jirnaa abayna maalin baan u taaganahay waxa qof kasta ilaahayna ka baqa dadka inta wanaagsan ha bilowda arrinka war meeridu waxa ka qaadeen ku celiya aniga awdal baa laga soo doortay ragoo keliya lagama soo dooran waxa weyaan shaqadii awdal ay soo igmateen wanaya hargeysa xarunta qolaa wakiiladu anigu taliyaa booliskana ma yihi maad fahamtay fulinna kama shaqeeyo intaan iskuul aan u sidoon ruqi geeyay iyo waxbarasho shaqada halkana ka haya halkaasaa ka gaadhgaraya macalimiin wixii loo qoraa kaasaan xaq waxa uu lahaa halkaasaan ka ilaaliyaa mashruuc waxa ilaa kaasaan ka ilaaliyaa baki waddadiisii intaan joogay anigu maad aragtay xaruntii maxaa la yidhahdaa lagu akhrisanayay buugta maxaa la yidhahdaa librarygii anaa wasaaradda waxbarashada ka qaaday 30 sannadoodna waxaa lalaa waa xaruntii waxbarashada ee awdal baa lalahaa iskuulladii anigu laga soo doortay deegaanadii deegaanan fiirin kii ardayda loo qori ma jiro dhakhtarka weyn in qaybta TB-da laga saaro fikirkeega ninkiila anaa lahaa anaa ka saaray anaa maalintii ugu horreysay isu diyaasha wareysan intaan soo qoray haddana wasa maaliyadda ku daray shaqada markaa waan hayaa takamarada waxa weeye duruuf baa keenta duruufta keenta waxa weeye adeer marka maalin walba uu dembi dhacayo ee maalin walba cid la dulmayo ee maalin walba cid la sameeyo laba shay boona hadlaano inaan tala bixinayo oon leh war waxaasi dee dan nooma aha dee arkaan lagu horjoogsado iyo inaan iska beri yeeliyo dembi dhacayta labadaasina maalin walba way taagan yihin aniga jinnaygu ma jiro kamaradna ma jecli laakiin dadka bini-aadankaana hadal ilaahay nebiyuu soo diray samada kamuu keenay ilaahay maad aragtay alwaax iyo looxaan iyo bariis iyo raashiley kamuu keenay information buu ka keenay dadka in la madaxdu la hadashaana waa waajib weye waxaan rajaynayaa insha allahu tacaalana in aan ahay shaqada ugu wanaagsan laakiin inaan deegaanka ku noqdoon kormeero laba arrin saddex arrimoodoo baanta imkaano adaan tagoon buurmama tigila kuwalankan joogad ee sheeganaya waxay maad aragtay hawsha markay ay ku fashilmaan
hantidi laga qaaday dadkaas oo dhan in loo celiya waajib ay ku tahay marka deenu gacanta birta ma garan gacan bira wakiilaha laas aanad lagu soo qabtay mulas aanad gacan bira ku soo qabto iska hadlayna gacan bira ma hayaan waxa sheegtay in ay jiraan masuuliyiin isku diray shacabkii xukuumadii kuwaas oo ku weey dabcan waa kuwa waxa weeyaan waajibaadkooda ka gaabinayay weey maalintii koowaad maxkamada darajada koowaad ba timiday in ay maxkamada darajada koowaad talabaadna ay ka daba tagto kuwa ka gaabiya ama cidda joojisay cidda shacabkii isku diray dawladda ibraahim tokar cba tv هرقيسة.